dibiga soo gaadno insha Allah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kullu wa sidawadi markii soo dunida aad ka joogtaan oo markay muqaal soo dhawaada saaxiibyal markii goorisan samartan aad tahay waxaad ka codsanay horta muqaalkiina like saartaan bogga Facebook Cabdisaar waxaad dad ku codsatina soo fala goorisan sidoo kale YouTube keenna inaad subscribe saarto aad iyo aad mahadsantii saaxiibyal oo kuma hadsantii kuma hadsantii kuma hadsantii maanta muqaal baan wadaa muqaalkaan wada wax weeyaan saata ka tabloog soo aragtay Isla Cabdi nambarka inta leeg ee biraha bulshada la soo geliyay live kale ka jiro ee la dilay ee la dhayayo yaa ku dhuftay maxaa si ka dambeeyay maxaa si sabay waa laba su'aalood oo is dul saaran brank weyaan baan leeyahay oo meelaha lagu soo qoriya laakiin nambarkana wada arki doonaa waxa weeyaan nambar aad dareemaysa in si dhaba ama bareera loogu dhuftay oo madaxa iyo jigo meelo badan laga dhayo dhaktarna u dhayayo haddaba hadalka idinku raajin maayo oo soomaali maryole aad bay war jecesha war ogahay bal muqaalkaan wada daawano waxaanu arkaynaa ama aan dareeminaa muuqaalkan inaanu ahayn ama fideogan inaanu ahayn fideo brank noqon karayo oo nabarro si caadiya oo aad arkay si toosa ugu yaala madax isku jadilaasan yahay uga muuqdaan Trisley wuxuu ku sugay magaalada Nairobi magaalada Nairobina waxaa jira dhalinyaro kale oo isaga ka horreysay oo sidan kale loogu jirtay ama loogu dilay haddaba maxay tahay sababta tan meesho waa meel dhaqtara waxaan dareemaynaa in migraansa ay taa meeshii migraansa bogoski ee qashinka uu yaalo marka wixii bal meesha ka socdaan sii daawano okay intan muqaalkan dib iyo hal fikrad baa igu soo dhacday dadku waxa leen waa brank wiilayeen dadka qaar waxa ku soo qorayeen taa looga soo dhigay CK oo rag u soo adeegsaday migraansa ay Trisley Cabdi si kastaa hadda waxaan wada ogsoonahay maalmihii ugu dambeeyay CK iyo Trisley isku dhacsan yihiin baraha bulshada ay erayo xanaf la soo marinayay taasu waa tu dadku ay u qiyaasi karaan ama ay u soobayn karaan nabartan la soo gaarsiiyay halka fikradda igu soo dhacday waxa weeye muxuu yahay brankiga life kaga jira yacni in haddii qof brank lagu sameeyo tusaale kale sameeya khaladaad dad asxaabiin brank isku sameeyaan brank waa la qariyaa waxaan anigu dad brank boqolaal brank baa sameeyay oo kala duwan qaar riid iyo qaar fiig baa sameeyay intaba haddii aad dus brank aan sameeyso way qof ku ogaan karaa live wax taawanaya in ka badan 2000 oo qof baa taawanaya marka brank live lagu jiro qof live lagu dhajinayo magaraansa in yaani faashida lagu dhajinayo xagaa ka jirtaa wax wada ogsoonahay sanad ka hor inaan ku qiyaasi karo in magaalada Nairobi lagu waxyeeleeyay wiil laga shub baba oo dhalinyaro ka dambeeyay magaciisa lagu magacaabo ninkii magaca weyn lahaa ee kubitigeygu soo qoraa magaciisa waa Laawe yaa uu ka dambeeyay kadib dhalinyaradu u soo adeegsaday ay dileen sidan Trisley oo kale haddaba waa iska wada ogsoonahay in magaalada Nairobi ay tahay magaalo iska maafiya badan oo mobilada dadka laga qaado lagu dhibaateeyo maxay tahay sababta ka dambeysay Trisley sidan oo dhan loo jirtilo kale wixii ka yimaada ee muqaal dib ayaan idin kala soo wadaagi doonaa haddii ilaahay ka dhigo insha Allah bidnaa kariim idinku la xaqiiqada aad ogtiin kuma tagin igula wadaaga arinka barnaamijka gaar ahaan TikTok ta marka ku arkay aad door gunahay awl bilaash soo garaacay rumi halkaas la dhimis kaga ciyaaray habeenkiis kaga caawiya ninkii diris la magaaday Nairobi lagu dilay anuuna ilaahay baa horta jecelay waa ogsoonaa oo qalbigeyga niyadeedu ku jirtay mar haddii CK iyo diris la isku dhacaan maxaa ka dambeyn doona diris oo Afrika joogo Afrika gaar ahaan Nairobi waxaan wada ogsoonahay dadku markay isku dhacaan ay isqabsadaan inay jiraan dad afrikaana oo kenyaana oo lacag la siiyo qofka loo soo adeegsado weliba waxa laygu dhaartay adoo adigu qofka doontay oo dilay in weliba isaga la xidho haddaad lacag siisaas karta marka
sikasta hata wixii ka soo baxay dambe dib ayaa idinkala soo wadaagi doonaa insha allah abdullahi kariim ee ka dambeeya ardayga abiskariim adris waxa weye dadka ugu caansan baraha bulshada social mediaha dadka youtube ugu hor isticmaali jiray qof intaasu qof ay ku xiran yihiin youtubekiisa iyo magarasa instagramkiisa iyo sidoo kale magarasa tiktoktiisa weeyaan aada baad umahadsantid saaxiibayaal hore waxaad ku sheegay xog haddaad hayso commentiga deg deg inaad nagula soo wadaagto bay bay insha allah.